garaadada bariga sool mid ka mid ah ayaa dhaawac ka soo gaadhay iska horimaad saacad sa ka socday magaalada laas caanood e xarunta gobolka sool isimadaa ayaa xilligaasi ku dadaalayay inay kala badbaadiyaan laba ciidan oo huwanta ka wada tirsan kuwaasi oo ku dirirayay gudaha magaalada inkasta oo la diiday in faahfaahin dheeraad ah laga helo iskudhacaasi iyo khasaarihii uu dhaliyey ayaa warbaahinta xogugaal goobjoogayaalu xaqiijiyee in mid ka mida garaadada uu dhaawac ka soo gaadrhay isku dhaca dhex maraayay ciidamada huwanta ka wada tirsan warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey laascaanood ayaa maanta mar kale dhufaysya u ahayd ciidamo huwanta ka wada tirsan oo iskudhaca halkaasi ku dhex maraayay muddooyinkii ugu dambaysayna waxa socday khilaaf xooggan oo u dhaxeeya garaadada iyo siyaasiyiinta halkani oo ay ku herdamayeen damacyo is-khilaafsani ugu dambayntiina waxaa si weyn loogu kala taganaa ku biiditaanka maamul goboleedka puntland iyo goonni u taagnaanta labadan degmo ee taleex iyo laascaanood ee ay huwantu wakhtigan gacanta ku hayso iska horimaadka maanta muddada saacadaha ah ku dhex marayay magaalada laascaanood iyo agagaarkeeda ayaa waxa ka soo baxaya warar kala duwan ilowareedyada qaarkood ayaana waxa ay sheegayaan şey inay isku qabsadeen labadan ciidan oo kala taabacsanaa laba deegaan oo kasoo wadajeeda bariga sool gaari ay kala wareegeen ciidamada somalilan xilligii iskahorimaadyadu ay halkaasi ka socdeen kaasi oo deegaan hoosaadka jaamacsiyaad oo iminka maamulka magaalada laascaanood ayaa ay gacanta ku hayeen hase yeeshee deegaan kale uu sheegay inay kaxaysanayaan gaarhigooda waxaana gaadhigaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira waana sababta keentay in diriirtu ay dib uga bilaabato magaalada laas caanood halka ay warar kale sheegayaan in ciidamadii ka tirsanaa qaybta toddobaad ee ciidanka milatariga jamhuuriyadda somalilan iyo isku dhac u dhex maraayo ciidamo taabacsan cabdimadoobe oo ah jenaraalka ugu awooda badan huwanta magaalada laas-caanood wakhtigan xaadirka ana gacanta ku haya halkaasi iyadooy sidaa tahay xaaladda huwanta magaalada laas-caanood ayaa sii darsanaysay maalmihii ugu dembaysay damacyada is-khilaafsaniba sabab haw ahaadaan maamul goboleedka puntland siyaasiyiintiisa ayaa iyaguna ganafka waxa ay ku dhufteen goosashada labadan degmo oo ay naf iyo maalba u soo hureen xilligii ay ka soo horjeedeen calanka tawxiid kale ee somalilan oo deegaamadaasi ka babanayey in ka badan shan iyo toban sannadood iyada oo dhulahaanna ay halkani ka tirsan tahay somalilan hase yeeshee dadku ay doonayaan hayb ahaan inay ku raacaan maamul goboleedka puntland qayb kalena ay rabto labadan degmo oo keliya inay kula biiraan dowladda ka jirta magaalada muqdisho ee federaalka dhawaqa saanadah oo ay in muddo ah ka nasatay magaalada laascaanood ayay maanta dib uga bilaabantay sida ilo wareedyadu sheegayaan iyado oo iska horimaadku markii uu bilaabmayna ay garaadadu isku dayeen inay labada ciidan kala dhex galaan ayaa ilowareedyadu waxay intaasi ku darayaa in garaad cabdulaahi garaad saleebaan halkaasi uu kasoo gaaday dhaawac sahlan kaasi oo wakhtigan xaadirka ah lagu dabiibayo cisbitaallada magaalada laascaanood hase yeeshee xogahaasi ayaa aada loo adkeeyey maadaama oohuwantu aanay jeclayn in khasaaraheeda la ogaado ama se uu soo gaadho warbaahinta iyo baraha bulshada ah oo ay si weyn u fahansan yihiin kana mid ahay diriirihii ay somalilan kaga soo saareen deegaamada tan lama oga meesha ay salka dhigi doonto xaaladda cakiran ee magaalada laas caanood iyo mustaqbalka labadan degmo inkasta oo ay iska horimaad ya ka dhex bilaabmeen ciidamada huwanta ah ee markii hore iskujaanta ahaa wixii wararahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonnaa warbixinaheenna soo aadan